madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka madaxa xafiiska UNHCR ee Soomaaliya oo booqasho shaqo ku yimid Jubbaland, iyadoo ay sidoo kale kulanka ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, biyaha iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalka sargaalkan sare ee ka socday xafiiska UNHCR uu weheliyo xafiiska UNHCR Kismaayo ayaa la xiriiray sidii uu ku geli lahaa arrimaha bini aadanimo ee ka jira Jubbaland, maadaama ay fatahaadihii El Niño saameyn baaxadle ku yeesheen dad badan oo reer Jubbaland ah. Kusimaha madaxweynaha oo waftiga warbixin ka siinaya xaaladaha kala duwan ee Jubbaland ayaa tilmaamay in ammaanka deegaanada xorta ah uu yahay mid xora oo si buuxda la isugu halleyn karo. Markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland uga warbixiyey waxyaabihii sida gaarka diiradda loo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jaamac. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ina soo noo yimid wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka OCHA, Master Rein iyo wakiilka Jubbaland u jooga OCHA, kaas oo lagu qaabilay aqalka madaxtooyada ee Jubbaland, wuxuu ku qaabilay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro ka kooban wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. Waftigaas oo laga wada hadlay arrimaha bini aadanimada ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, maadaama ay dhibaatooyin badan ay ka jireen Jubbaland fatahadihii iyo dhibaatooyinkii ay keeneen, haddana la filayo laga degayo biyo iyo fatahado kale, kaa oo ay si wanaagsan ugu wada hadleen. Waxay kaloo ay ka wada hadleen deeqaha Soomaaliya qaybta Jubbaland aan ka lahayn iyo wada shaqaynta isku xirka iyo isku dubaridka Jubbaland, kaa oo ku dhammaaday is-afgarad wanaagsan. Waftigan oo uu joogi doono 2 maalmood safarkiisa, insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wixii dowladda iyo ay ku wada hadleen ay fuli doonaan qaybta donoriska, qayb waxaa ka ahaa sukuuridka hay-adaha samafalka, in ay Jubbaland oo dhan ay sukuuridkeeda ay yihiin mid wanaagsan laguna shaqayn karo lana tegi karo. Goobihii la xoreeyey oo kale ay wareysi ay ka qaadeen oo ay nagu weydiiyeen waxyaalaha ay u baahan yihiin aan ka wada hadalnay, wuxuuna ku dhammaaday isfahan. Najmi Cismaa Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.